mayarka iyo bacmisarka iyo dhammaan inta joogtan waaan leeyahay halaga adeegto si fiican halooga adeegto nti orta aad baan idiin salaamaya waxaa weeyaan aad baad umahadsan tihiin waxaa kaloon aad u mahadnaqayaa maaragtay tiimka maamajano oo maaragtay si maamuusle iyo sharafle noo soo dhoweeyey maxay haday runtii e, waxyaabaha laga helo meesha iyo waad kawadadheesatmh rai gu horrkisadeaad aad ugu dheeraan myo lkn waakale arab indadka la wadaago waxyaabaha qarsoon e aanay ogeyn mart tiimka maamano e, timked tbuaaaway baraarujin farabadanbay qabtaa hoyoo timkan haday taay e, ina t talooyin ka siiyaan And, ababinta caruurta sida loo kariyo aruta caruurta n sida loo hagaajiyo habdhaqanka caruurta waayo mimika runtii waxay nagu soo batay waxyaabo fara badan oo maaragta aan horo u jiri jirin waxaad arkaysaa caruur aan hadleyn screen timeka iyo t v wuu aada ugu fara badan yahay dabeetna hooyooyinkii frustrator ay noqdaan runtii timkani wuxuu sameeyaa dhakhaatiir buu keenaa uu la taliyaa wuxuu isku xidhaa hooyooyinka tusaalehaan caruurta autismkalo kale wuxuu soo kaxeeyaa hooyooyinka autismkale iyo kuwa imika ku cusub tahay waayo in caruurtii lagu sheego xanuunkaasi waaeyaan waxay noqotaa maaha de dareen wanaagsan dabeetna waxa weyan mooraalkoodii baa la dhisaa daetna ilmo walba sidii uu markaa ula jaan qaadi lahaa bulshada ayaa laga caawiya waa wax runtii aad u wanaagsan waana bilaash servickaasi wax la iibiye maaha adduunka meelna ka heli maysa runtii markaa waa waxaan aada ugu baraarujinayo waanaan ku faraxsanahay de maaragtai inaan marmar u yimaado inkastoonan weli u bilaabin laakiin qorshaha aygu jirto anigu dhakhtar carruureed ahaan inaan u yimaado oon waalidkii maaragtai waxyaabaha dheeraadka kala taliyo

macaamiisha aanay meheradani la-aantood meelna gaadheen tii labaad iyo tii saddexaadba iyagaa sababay haddana iyagu iman na dhiiri gelin na garab taagnayn naga adeegan runtii may socoteen runtii qof kasta oo dhiirigelin iyo kaga qeyb gaatay waxa doontaba haatee aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galay maamajanna group oo maa maanta furaya meheradii saddexaad ee magaalada hargeysa annaga oo ka mida macaamiishii ku xidhnayd ilaa iyo mudadii ay mehraddii kooaad fureen waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u hambaliyayno meheradda saddexaad ee ka fureen moolka harwanaag meheradaas oo ah meherad aad uqaaliya dharta yalebay iibiyaan waxaa kale oo ay hadya jeer waalidiinta dumarka ah kala taliyaan oo talooyin farabadan oo caruurta oritaankooda la idhiidha auuta tismwasiadaawsliagumiaaa aadiaa ba radaula dhanay maah oo lya inaanu ka iibsano dhar tayaa laakiin in aanu ka aaiidno tal iyo tusaal ay u baahanyihiin caruurtu waxaan kula talin lahaa hoyooyinka kunool magaalada hargeys iyo nawaaigeeda in ay la socdaan meherada maamaano sadexdeeda qayboodba qaybta ku taalla suuqa weyn ee hargeysa qaybtan aan maanta joogno oo ah moolkii weynaayo herwanaag iyo t ku taalla burji omaar saddexdaa meheradood ba hala socdaan macaamiisheedu meada usubanbaarigee ducaa bisinkeynu kufurnay ngi or usheegayooanigi iri habeen kasta oo meead cusub laursidii ilmo cusubohargeysa u dhashay mar

intaasoo fursadood oo hargeysa wadadana baa ka furmaya habla yagana waa ugu ducaynaya inay meherad wanaagsan branchkii sadexaadb iminka kani noqonaya kan wka furaya harwanaag business center marka ekii koowaad baa guuleystay ka dhigan tahay kii labaad baa guuleystay ka dhigan tahay sidaasaa markaa adii ka lama fureen adaan ganacsigai hore guuleysan kana lama fureen waaan ilaha ka baraya markaa kii koowaad dad buu noo shaqaalayay kule dhalnyarda shaqaysa ka labaad dadbaa ka shaey kaaad dadbaan ilka haqeeyo haduu sii weycmnoqdd thosas of peopl baashaqa ka heli doona markaa maaha meherada qof kale in wax ka faaiiday loo ducaynymd barake waa noo wada barake mar meheradu barakowdo dhammaanteen oo dhan anagu cashuur baan helaynaa xasan kiradiisiibuu helayaa dhalinyardii la shaqaaliyay mushaharkoodiibay otime helayaan marka ilaahay subaan wataaa baa wa wadaleenahay in aa inoo barkeeyo aaaaablhu si gaara waa inti umada ugu mudnayd weye mara in iyadoo hooye tahay ubad bay korin adaa wayshaqeynysaa waxweyn weye marka ilaa subaan wataal waba da barakeeyo iyo labadii horeba

haddaba haddii aad haysato doolar garaac xidig e fi5 afar gees haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 5 afar gees kadib dooro ziro oo ah xidhmada casriga ay keenaan waxaa kale oo biribidkaga u badelan kartaa internet adiga oo isticmaalaya xidig saddex for afar gees kadibna dooranaya nombar o keynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada keinaan oo kuu shaqaynaysa muddo afarlabaatan saacadood a